السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلن تونا سن كن سو دواد برنامج كنا ما أكتي نما أكتي وقصو قادنا شيكو ينك حساب بدن كون نغي قرصن يكو وكو ورقبتين فضلا داود دي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب دا جوكتا نو حين مقال كنو لا غريا وانا كما سنتي وانا غنو مجسين وحان سو قادنا دبعا برنامج كنا كوبلا ما أكتي نو المرنت عن كنشن فيلم وادس او تدبات كان لبحي دولد هندي بحيصو قيبتو حان كايق دونا اتورياشا اي اتريشوين كدبعا او بدن اي بلدان لبحيو haddaba ma ogtihiin magistarka caanka Amitabh Bachchan inuu ugu badan yahay biladaan wax ku guuleystay 4 jeer qaybta atoora ugu wanaagsan waxaa ku xiga markii la fiiriyay Kamal Hassan iyo Mamuti iyo sidoo kale Ajay Devgan oo min 3 jeer ku guuleysteen saadirta Devgan todobaadkan biladdu ku qaaday filmkii Stanaji waxay u tahay markii saddexaad uu ku guuleysto sidoo kale atooriyaasha ay ka mid yihiin Sanjeev Kumar Mohanlal Nasruddin Shah Somar iyo qani inta badan Jalwa Oomburi Mutum Chakraborty iyo Danush waxaa u suura gashay ayagana min 2 jeerna ku guuleystay abaalmarinta National Film Awards qaybta atoora ugu wanaagsan saadirtay markii waxay ka dhigantay saaxiibada qabada ragaan ayaa ugu saameen badan markii la joogo National Film Awards maadaama uu soo ragashay inay ku guuleystaan dabcan tiraka badan laba jeer safkan hoggaanka waxa uu ahaa Amitabh Bachchan ayaa u hayo markii aan dhahna saaxiibada qabada industry ahaan ama shirkad ahaan markii la dhahnay waxa ugu badan Bollywoodka sida haatan taariikh ahaan diiwaan gashan saaxiibada qabada Bollywoodka waxa lagu qaatay National Film Awards 2022 bilad ayaa lagu qaatay qaybta atoora ugu wanaagsan waa aflaanta afindii lagu sameeyo waa 140 luqadda hindi ee ku hadlaan filimada Bollywood kan ogaada dhammaan gobolada hindi ee laga daawada Mintuur ilaa magaalo waa luqadda hindi ka dhaxeysa marka 2022 bilad oo qaybta atoora ugu wanaagsan ee lagu qaatay Bollywoodka waxaa ku xiga malaayalamka 14 bilad lagu qaatay qaybta atoora ugu wanaagsan Tamilka waxaa lagu qaatay 9 jeer ee lagu qaatay qaybta atoora ugu wanaagsan halka sidoo kale Bengaliga markii aan soo qaaday lagu qaatay 5 jeer qaybta atoora ugu wanaagsan Marathi oo dabcan reer Maharashtra ah iyo Kanadana waxaa lagu qaatay min 3 bilad lagu qaatay sidoo kale waxaa jiraan aflaan lagu sameeyay luqadda Englishka ah laakiin dad Hindi iska leeyihiin oo filmka idil complete dabcan waa English waxaan lagu qaatay 2 jeer lagu qaatay filmo noocaas ah meeshan waxaa ka maqan marka oo la yaabantihiin funky weena ee Telugu ama Tollywood taariikh ahaan waligeed ma aysan dhicin atoora dabcan reer Telugu ah inuu ku guuleysto abaalmarinta National Film Awards marka Telugu halkaas meel ayay dabcan ceeb ka qabaan malaayalam iyo markii la fiirshay iyo Tamil iyo Kanada kulli waa qaateen Hindina markii la dabcan lagu ma gaaro marka hadii aad ogeyd ama aad ogeyn ogaada ma jira atoora reer Telugu ah oo taariikhan u soo ragashay inuu ku guuleysto atooraha dabcan ugu wanaagsan ee Hindi oo idil ka dhaxeeyo National Film Awards ka hadlayna ladda ugu sareeyso ee atoora la siiyo dawladda Hindiya bixiso sidoo kale dabcan markii la bixinayo waxaa la tagaa baarlamaanka qofku waxa lagu doonsiyaa bilad shahaado caalami ah iyo lacag cash prize ayaa dabcan lagu baxshaa lacagtaasba waxay ku xirantahay dawladda waxay u qoondeysaa muwaadiniinta kala duwan ee biladaha la siinayo saa dartay marka meeshaas ayay ku celin yihiin reer Telugu markii la dhaho ama Telugu meeshaas ayay dabcan ka maqan yihiin asxaabta qiimaha badan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirinay xoogaa dabcan dhawaanaha sanadii ugu dambeeyay wax xirqac ka siinabo inta ka warqabtiin 2020 ugu dambeeyay waati hadda la bixiyay Suuriya Ajay Devgan asla qaateen 2019 waxaa isla siiyay Manoj Bajpayee iyo sidoo kale Danush isla siiyay Manoj Bajpayee wuxuu ku qaatay filmka lagu magacaabo Vonsile Danushna waxaa lagu siiyay Asuran marka waxay ka dhigantay labada sano ugu dambeeyay biladaha la bixiyay Tamil iyo waxaa loo qiimeeyay Bollywood asla qaadanayeen inaa kale 2019 markii aan fiirin waxaa isla siiyay laba atoora Bollywood ah Ayush Man Qurana Andadun Samee iyo Vicky Gushal oo dabcan sameeyay filmkii ahaa Orange Surgical Strike 2019 waxaa qaaday actorka lagu magacaabo Reddy Sin wuxuuna ku qaatay filmka lagu magacaabo Nagartikan oo Bengali ah wiil yar oo hawli wiilkan score u dhigay markii la fiirshay waa wiilka ugu yar ee taariikh ahaan la siiyo abaalmarinta dabcan u diiwaan gashan wuxuu jiray 19 sano markuu biladan qaadanay taariikh ahaan waa atooraha ugu yar ee ku guuleystay biladan sida haatan u diiwaan gashan saaxiibada qiimaha marka waa score gaar ah oo aan lagu gaari karin wiilkaas maadaama asagoo 19 jir ah bilada lagu riyoodo u qaatay National Film Awards waxaan ka hadlayna wiilka lagu magacaabo Reddy Sin sidoo kale hadii aan sii wadno xoogaa sanadii ugu dambeeyay intaa ka warqabtiin waxaan soo qaadan karnaa 2016 Akshay Kumar qaatay waxaa lagu sii filmkii Rustam halka dabcan 2015 uu qaatay Amitabh Bachchan waxaa lagu sii filmkiisii ahaa Biku waxaan soo qaadan karnaa 2014 waxaa la sii aktarka lagu magacaabo Sanjari Vijay wuxuu ku qaatay filmka lagu magacaabo Nanu Avanalu Avalu oo Kanada ahay halka dabcan 2013 la sii aktarka lagu magacaabo Suraj waa ninkii dabcan filimkii Jana Gana Mana askari ku matalaa filimo badan sameeyay sharbolaha caanka ah filimka lagu magacaabo Breathe Fire oo malaayalam ku qaatay atoora ugu wanaagsan sidoo kale dabcan 2013 sanadkaas waxaa dabcan asagana la qaatay Rajkumar Rao oo filimkii Shahid lagu siiyay oo hindi ah marka sanadahaas ugu dambeeyay soo qaadan karnaa xitaa 2012 markii aan Irfan Qaankii geeriyooday ayaa ku qaatay Bansin Tumar waxaan la qaatay actor lagu magacaabo Fikram Gokhale oo sameeyay filimkii Anumati oo Marathi ah markii 10 sano ugu dambeeyay xogaa eegayney soo kale tan ogaa National Film Awards markii laga hadlay saddexda qaanisna waligood ma qaadanin waa qaybta atoora ugu wanaagsan sidoo kale tan ogaada heerta lagu waligood ma aysan qaadan waa laba mowduuc oo ilaa hadda taagan calaamad su'aal ah
waqtiga dhammaan doonta laakiin lama ogo. Saaxiibada qiimaha dhinaca gabdhaha markii aan furnay dabcan waxaan ognay toddobaadkan ku guuleystay gabadha lagu magacaa saaxiibada qiimaha badan Aparna Balimuraalu oo ku jirta filimkii Saraaru Batru oo Suuriya la sameeyay dhankaasi Tamiil ka soo jeedo. Laakiin sida guud markii la waxaa ugu badan maamada caanka Shabana Asmi oo shan jeer ku guuleystay abaalmarinta qaybta Atoora ugu wanaagsan rag iyo dumarba ayada ugu badan weligeed ma dhicin jilaa shan jeer ku guuleystay qaybta ugu wanaagsan Atooraha ama atirishada ee dowladda Hindi bilada bixiso. Waxaa ku soo xigan gabadhaha kale ee Kangana Runeed iyo atirisha lagu magacaa Sharada oo dabcan gabdhihii barasamaadka Malayalamka min saddex jeer ku guuleysteen. Laba jeer waxaa qaateen Samita Batal, Arjana Buransin, Shobana gabadha lagu magacaabo iyo Taabuun waxaa u suura gashay min laba jeer inay qaateen. Marka waxaa rajeynaya gabdhahan inay dabcan ka bogoteen sanadii ugu dambeeyay. Xitaa marka la fiiriyo gabdhaha caanka Kangana Runeed ayaa la soo qaadan karaa iyo Karti Suresh iyo Sari Devi iyo gabdhahaas ku guuleysteen Kangana Runeed xoogaa ugu badan dhowaanaha daldalnays. Marka jiilkan hadda joogo Kangana Runeed iyo Fidya Balan iyo xoogaa kuwaas qaqaatay maane kuwa kale laakiin ku sheegeen qof qaata malahan. Dhinaca kale hadii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan waxaa jira waxa la dhaho 10 jila oo ku guuleystay multiple award oo lasugu darayo national film award marka la dhaho kaliya. Hadda Atori attrition ka abaarna maahan qofka hadii bilad lagu siiyo national award qiimaha ee leedahay malee karto nooc uu raba ahaado ama caawiyaha lagu siiyo ama dabcan lagu siiyo muusigiste ama hogaamiyaha lagu siiyo. Every award oo national film award la baxsho waa isku wada mid waa ka biladan qiimo weyn leedahay qofka category kasta lagu siiyo. Markii halkaas la joogana saaxiibada qiimaha badan waxaa ugu sarreeya weli gabadha lagu magacaa Shabana Asmi oo shan jeer qof qaata muwaadin Hindi ma jiro oo jila ah. Shabana Asmi qaata hal isugu dara qofka talentigiisa wuxuu rabaa kuwa caawiya ha noqdo heesaha ha noqdo wuxuu rabaa ha noqdo. Amita Bajana ku xigsana asagana afar jeer u qaatay liiskan waxaa soo galay sidoo kale makafish Kangana Runeed markii way soo tilaabsana hadda afar jeer imaanay sababtoo saddex jeer adrishay ku qaadatay marna caawiya waxay ku qaaday filimkii Fashion oo Biryanka Jabri hogaamiyey kaad markan gana ciyaar ciyaar maahan afar jeer ku guuleystay markii noqot national film award. Waxaan soo qaadan karnaa Kamal Xasan asagana saddex jeer waa staad dabcan saddexdaba waa Atore. Bankaajka buura liiskan soo galay Shahid Kabuur Aabiis oo dabcan saddex jeer qaatay waxaa ugu jiro kuwa hogaamiyey iyo kuwa caawiyey ka ayuu isku qaatay. Nana Batekara soo galay Yashwanti Soomaali inta badan uu qaan asagana saddex jeer waa staad biladan loo yaqaan national film award oo hal Atore iyo laba caawiye ku qaatay. Marka Nana iskeer samaan filimada ku qaato waxaa qaybkee Barinda Agnisaksha iyo Karanta Fiir ku qaatay. Dhinaca kale waxaa soo galay liiska Mutum Jakraborti hadii qaybta Atooraha uu laba heesto Mutum waxa u diiwaan gashan guud ahaan saddex bilood uu heystaa oo dabcan isugu jiraan caawiye iyo Atoore. Ogaada Mutum iskoor ku heysto xitaa waa jilaaga kaliya u suura gashay multiple language films inuu ku qaatay luqado kala duwan Bengali ku qaatay sidoo kalena Hindi ku qaatay ma la helayo. Marka Atoora noocaas inta badan waxay u badan yihiin jilaayaashan ka hadalnay hal luqad ay ku qaateen biladaha laakiin Mutum Jakraborti luqadda Bengaliga iyo sidoo kale luqad dabcan Hindi ku qaatay saddexda bilood uu heysto. Nasruddin Shah asagana saddex jeer u qaatay oo dabcan Iqbaal iyo Baar isbaarasho ku qaatay oo caawiyaal ugu jiraan. Ajay Devgan wuxuu heystaa saddex bilad oo nadiif u heystaa Atooraha uu ku qaatay. Taabu aydan laba bilad ee qaadatay si uu diiwaan gashan Majis waxa ku qaatay Jandani Bar 10 shakhsiyeed waxa uu soo gashay multiple award inay ku guuleystaan. Xitaa waxa soo galay markii laba laba la dhaho Sunny Dola soo galay oo Gayaal special award dawladda Hindi ku siiyay bandhigga cajaa'ibka badnaa uu ka sameeyay ee daamani uu ku qaatay Atoora caawiya ugu wanaagsan dawladda Hindi siiyay. Marka multiple award markii laba la badanaya walaakiin markii la dhaho biladaha kala qaado Atoori attrition waa idin kala qaadna xarajina marka aadna u faanteen biladan lagu riyoodo iyo marxaladaha ay soo martaan ka sheekeynay. Bal markaan soo qaadana dabcan Malayalamka maan loo ka tagnay barnaamijkeena ma ogtii markaan ka hadlaynay shanta Atoora ama shanta jila ee ugu caansan uguna saameynta badan bishii Juun aan kasoo gudbinay qiimeynta shabakada caanka ee Oramax Media markii lagu saleeyay Babulaalatu waa saxa kaalinta kuwaad ku jira odaga aan la gaari karin Muhanlal, labaad waxaa ku jira Mamuti, saddexaad waxaa ku jira Brett Firas Sukumaran oo soo kacay, afaraad waxaa ku jira Fahad Fasil, shanaadna waxaa ku jira Tovino Thomas. Waa shanta Atoora ee lagu jecel uguna shacbiyada badan dhankaasi Malayalamka markii la joogo bishii Juun aan kasoo gudbinay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana shanta Atoora dhankaasi dabcan Kanada ma fan karna taa ugu saameynta badan bishii Juun ama ugu caansanaa Oramax Media qiimeynta soo qaadatana waxaa kaalinta kuwaad ku jira ninka aan la gaari karin kan istaariyaasha oo ciwaanada ku heysta weli filimkiisii KGF Chapter 2 oo soo baxay bishii dabcan Abriil. Labaad waxaa ku jira Kija Sudeep oo dabcan ciwaanada si aan caadi u heysta maadaama filimkiisi Fikran Tirona toddobaadkan la daawan doono. Halka saddexaad u soo dalay aktarka lagu magacaa Rashid Shetty oo filimkiisi 77 Charlie Blackbuster weyn noqday oo dabcan soo baxay bishii Juun. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Darshan ayaa kaalinta afraad ku jira Superstarkan dhowaan lama arkin asagana filmna u soo socdo. Halka shanaadna uu ku jiro Dr. Shiva Rajkumar oo dhowaan u soo baxay filimkii ka burburay ee Biagri laakiin markasta ninkan saameyntiisa ayuu wataa. Sidoo kale dabcan ciwaanadu sameeyay bisha Juun waxaa qayb ka ah filimka Jailer ee dabcan Rajnikanth hogaamiyey oo Tamilka ayuu ku soo biiray jilaayaasha doorarka muhiimka ka qaadan doonan. Guud ahaan barnaamijkani ama ogtiina ma ogtahay aan ku soo qaadanay sheekooyinka ka warqabtay inay kuwa nagu cusub intaas oo naga egyahay. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.